waxaa magaalada Garoway caasimada Puntland si weyn loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne Dr. Sadiq Eno oo ah sharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee sanada 2019. Soo dhaweynta musharaxa waxaa ka qayb galay shacabka qaybihiisa kala duwan, kuwaas oo ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Hamaan ee magaalada Garoway. Soo dhaweynta kadib waxaa loo qalabeeyey gudaha magaalada Garowe, wuxuuna dadweynaha qaybihiisa kala duwan kula hadlay fagaaraha ay caanka ku tahay magaalada Garowe ee barxadda. Intaasi kadib, warbaahinta ayuu waxa uu kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe, isagoona ka warbixiyey safarkiisa iyo ujeedada uu u yimi magaalada Garowe. Alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyillaah. Aniga oo magacayga la yiraahdo Dr. Sadiq Eno, dadka reer Daluudugaanu si fiican isu naqaan. Waxaan uga soo shaqeeyey dhaqtar ahaan, macalin ahaan, isuduwe ahaan, hogaamiye xisbi ahaan iyo wasiir ahaan. Hadda waxaan u taagnahay oo aan maanta aan halkan ku caddaynayaa inaan ka qayb gelayo tartanka musharaxnimada ee doorashada dhacaysa 2019 bisha Januari. Doorashadaasoo ay ku tartamayaan niman siyaasiyiin ah, aqoonyahanno, ganacsato, rag profession kala duwan leh oo runtii haldoorkii reer Daluudu ka mid ah. Garowe waxaan rajaynayaa maaha, Ilaahay idankii waa dhacaysaa, Ilaahay idankii waa dhacaysaa. Hadda intii yarayd aan joogay baan waxaan maqlayay dagaal baa la ridayaa iyo waxbaa la samaynayaa iyo si doorashada dib ugu dhacdo iyo ku dhaqanka dastuurka Daluudu waxaa ka haray oo keliya in doorashada 8 Januari ay dhacdo. Wixii kaloo dhan waa lagu tuntay. Waa markaanu run isu sheegno, iyadii marka in lagu tunto wax la yeeli kara maaha, cid laga yeelayana male. 8 Januari doorashaa dhacaysa, ama dagaal ha la rido ama nabad ha ku dhacdo, 8 Januari doorashaa dhacaysa. Haddayan dhicin, wixii ka yimaada cidda mas-uulka ka ah eeda qaadaysa. 8 Janaayo sanad 2019 ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo Puntland doorashada madaxtinimada, waxaana magaalada Garowe ku soo qulqulaya musharaxiin u tartamaya xilka madaxtinimada ee Puntland. Sharaaca Yaasin Sharaaca, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Garowe.